kulanti wacan waa labada bisha agoosto sanadka 2019ka qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safiirka soomaaliya u fadhiya dalka qatar oo arrin qarsoodi ah oo dhexmartay isaga iyo dhaqaatiirtii la tacaalaysay guddoomiyihii geeriyooda ee gobolka banaadir injineer yariiso u soo bandhigay shacabka soomaaliyeed madaxweynaha jabuuti oo war ka soo saaray geerida guddoomiye yariiso baaqna u diray dowladda soomaaliya dowladda federaalka oo qaadaysa tallaabo degdeg ah ka hor inta aan la keenin meydka guddoomiyihii gobolka banaadir madaxweyne saciid dani oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kayre xubno ka tirsan maamulka gobolka banaadir oo loo xiray qaraxii xarunta gobolka ee sababsaday geerida guddoomiyihii gobolka banaadir ciidamo cusub oo la wareegay magaalada dhuusamareeb iyo gacanta ahlusunna oo laga saaray iyo axmed madoobe oo maanta soo saaray amaro cusub oo la xiriira amniga magaalada kismaayo intaasi daawadyaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan safiirka soomaaliya u fadhiya dalka qatar ayaa arrin qarsoodi ah oo dhexmartay isaga iyo dhaqaatiirtii la tacaalaysay dhaawaca guddoomiyihii gobolka banaadir ee geeriyooday injineer yariiso u soo bandhigay shacabka soomaaliyeed xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay ee magaalada muqdisho loo keeni lahaa lana aasi lahaa meydka marxuum injineer cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso oo ahaa guddoomiyihii gobolka banaadir ahaana duqii muqdisho kaas oo dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka banaadir u geeriyooday dhaawac ahaan ayaa loogu qaaday dalka qatar halkaas oo cisbitaal ku yaala lagu dabiibayay hase yeeshee shalay gelinkii dambe ee uu geeriyooday waxaana xukuumadda soomaaliya u magacowday guddi aas qaran loogu sameeyo guddoomiyaha guddigii la magacaabay xaaladda degdega ee musiibadii ka dhacday xarunta gobolka banaadir ahna wasiirka boosada iyo isgaarsiinta soomaaliya injineer canshuur ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay diyaarad qaas ah u diri doonto dalka qatar si ay meydka u soo qaado waxa uu sheegay in maalinta beritaha aas qaran loogu sameynayo magaalada muqdisho sidoo kale madaxweyne farmaajo uu ku dhawaaqay saddex maalin oo baroordiiq ah dhinaca kalena safiirka qatar ayaa ka sheekeeyay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhaawaca allaha u naxariistay duqii muqdisho cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso kaas oo shalay ku geeriyooday magaalada dooxa ee dalka qatar waxa uu sheegay in maalinta beritaha diyaarad qaas ah oo ka soo qaadaysa magaalada dooxa ay keeni doonto magaalada muqdisho si halkaasi aas qaran loogu sameeyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu diyaargaroobayo aaska qaran ee loo sameynayo guddoomiye yariiso weli shacabka muqdisho iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed ayaa si aad ahi u hadalhaya geerida guddoomiyihii gobolka banaadir oo lagu yaqaanay dabacsanaan iyo weliba nin naxariis badan dhinaca kalena madaxweynaha jabuuti ayaa war ka soo saaray geerida guddoomiye yariiso baaqna u diray dowladda soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa shacabka soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ugu tacsiyadeeyay geerida naxdinta laheyd ee ku timid guddoomiyihii gobolka banaadir marxuum cabdiraxmaan cumar cismaan yariiso waxaan shacabka soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada geerida ku timid guddoomiyihii gobolka banaadir waxaana si gaar ah ugu tacsiyeynayaa dowladda federaalka ee uu u horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne geele haddaan nahay walaalihiina jabuuti mar walba waxaan u taagan nahay garabkiina dowladda iyo shacabkuba ayaan sidoo kale lagu yiri qoraalka madaxweyne ismaaciil cumar geele ayaa marxuum yariiso ku tilmaamay inuu ahaa guddoomiye aad u firfircoon wax weynna ka qabtay nabadaynta iyo horumarka gobolka banaadir geesta kalena taliska booliiska soomaaliya ayaa sheegay in la adkeynayo ammaanka magaalada muqdisho taliska ciidanka booliiska soomaaliya ayaa sheegay inay aad u adkeynayaan ammaanka magaalada muqdisho inta lagu jiro aaska iyo baroordiiqa guddoomiyihii gobolka banaadir cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso oo shalay ku geeriyooday dalka qatar taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid allaha u naxariiste injineer yariiso kaas oo gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka qatar lagu wado in maalinta biri a laga soo dejiyo magaalada muqdisho
جنرال محمد حسين مدالي او كهد لي افكا تاليسكا عيدنكا بوليسكا صوماليات ايا شيغا ان دوق مقدشة او صاحب لو لأها تاليسكا تالي يتسالو ينجوكتا هانا او لقرب تاقنا عيدنكا بوليسكا سيدا او هذا الكاود ديجي جنرال مدالي ايا شيغا ان آسكران لو سمينة يقدوميه قبلكا اسلامار كانا انت لغو قدو تشرو مالمها برور ديقا ان لأتكينا يا امنيق دالكا غارهان كمقالة مقدشة عاصمة دالكا حكومة صوماليا ايا اسو دياري مقدشة لغو سمين لها قدوميه قبلكا بنادر عبد الرحمن عمر عثمان كاس او شليكو غيريو دي حماد جنرال هوسبيتال او كويا لما مقالة دوحة ادالكا قدر مدحوينها بونتلان سعيد عبد الله الداني ايا وير علسكو قادي رئيس الوزارة حسن علي قيري مدحوينها مامولك بونتلان سعيد عبد الله الداني او لها اللي ورباهين تا ايا مركلا وير رنع افكا او قادي مدحد دولد فدرالك ايا صوماليا قارهان قيري اي حكومة ديسة دينا عكال الداني ايا شاعيين حكومة دا حسن علي قيري كوفاشلنتي اريمها امنيق دالك قارهان كان سوغيد دا مقالة دا مقدشو مدحوين سعيد عبد الله الداني ايا حسي ان ان لا اسكا ان دي تيري كرين ديلالك ايا قراحية دا سي كورني اي كدع قدها عاصمة دا سيدوك الوحو ان تاسيكو داري ان سياسة دا حكومة دا فدرالك صوماليا اي دالك اوهر سيدي امني حمو اي حسيلوني درسي دو هادل كاو ديجي وحا مرق مدونتا ان ماانتا سياسة دا عكيران اي مدنانسين لانتا اري مها مهيمكا اي دالك او هرسيدي نباد قليو حمكا جرتا قوبة بادن او دالكا وحا كورني فلالك ارقاق حسيل لغو بيكسان اي شعبك ايو يريد داني دينا عكالي مدحوينها مامولك بنتلان او هادل كيساسي وطا ايكو اي دي دولد فدرالك اي صوماليا ان مركا الشباب ويرركا قيساتو مقدشا اي اوو جواب واد حريس تاس او عليس اي عذادي سهر لسي سارتا شعبك كو داقن حافظها مقالة دا عاصمة دا مقالة دا مقدشو waxa kordhay falalka argagixisay lagu beegsanayo shacabka iyadoo dawladduna kaga jawaabto wada xiris taas oo culays badan ku sii noqoto shacabkii dibana xal aaminana aan keenin ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Dani hadalkan ayaa ku soo aaday xilli todobaadyadii la soo dhaafay falalidii ku ah amniga ay ka dhaceen gudaha Soomaaliya waxaana ugu dambeeyay weerarkii xarunta dawladda hoose ee xamarkaas oo sababay geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shalay galab ku dhintay magaalada Dooxa ee dalka Qatar dina akalana xubna ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa loo xiray qarxi xarunta gobolka Banaadir ee uu sababsaday geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhowr qof ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qarxi todobaad tur ka dhacay xarunta dawladda hoose ee gobolka Banaadir ay ku dhinteen gudoomiyihiisa iyo xubna kale dadka la xiray oo qaar kood ka soo muuqday kaamirada wax duubta ee CCTV iyagoo la fadhiya ka hor qarxa habeenayda la aaminsan yahay inay ismiidaamisay ee Basiira Cabdi Maxamed ayaa sheegay in doorsheer la kala qabtay sidoo kale ciidamada ayaa xiray ciidama ay qaar ku salaantay ama la istaagay gabadhan looga shakisan yahay inay isqarxisay ee Basiiro Cabdi Maxamed shaqaalaha gobolka ee maalintaas ku sugnaa xarunta dawladda hoose isla markaana maalin ka muuqday kaamirada iyagoo la hadlaya ama la macaamilaya Basiira ayaa la sheegay in la baadigoobayo dadka la xiray ayaa waxa ku socda su'aal weydiin waxayna u badan tahay in badankooda ay gabadha ula hadlayeen aqoon kala dhaxeysay sida ay sheegeen saraakiil aan la hadalnay ilaa ay hadda hay'adaha amniga Soomaaliya kama aysan hadlin weerarka ka dhacay xarunta dawladda hoose ee gobolka Banaadir 24kii bishii hore waxaana soo baxay inuu gaabis ku socdo baaritaanka weerarkaasi ciidamo cusub ayaa la wareegay magaalada Dhuusamareeb iyadoo dhanka kalena gacanta Ahlus Sunna laga saaray magaaladaasi maanta oo Jimcaha taariikhdan ay ku beegan tahay 2/8/2019 ayaa si rasmi ah waxa dawladda Soomaaliya loogu wareejiyay mas'uuliyadda amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb goobda wareejinta oo ahayd xarunta ay Dhuusamareeb ka degan yihiin xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa waxa ku sugnaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye taliyaasha ciidamada iyo Sheikh Shaakir Cali Xasan iyo mas'uuliyiin kale Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaan mas'uuliyadda amniga Dhuusamareeb ay ku wareejin dawladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhamaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb loo saari doono bannaanka magaalada isla markaana amniga gudaha ay la wareegi doonaan ciidamo gaar ah dawladda federaalka ay u diyaarisay madaxa xukuumadda galmudug Dr. Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan wasiirada arrimaha gudaha amniga dawladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlaha isku dhafka ciidamada iyo amniga magaalada Dhuusamareeb madaxa xukuumadda galmudug Dr. Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in amniga magaalada Dhuusamareeb ay sugayaan ciidamada dhawaan la isku dhafay ee Ahlus Sunna iyo kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya
شيخ محمد شاكر مدى حكومة قلمدوغ أي عديين أمان كمغالاد نوسمريب وأهاميد سوكناي إسكو نفكا إذا مدى أهل السنة يكوو دولدنا أي كور أسي قاضي سو أمان كمغالاد نوسمريب لونا باهن دونين إذا مش الشيء وقدم بيتين أحمد مدوبة أي أمان تسو ساري أمر عصب اللحرير أمنيق مغالاد كسمايو مدحوناها جوبلان أحمد محمد إسلام وكولان قارا لقاتي سراكيش عيدا مدى مامول كاسي أيا أمري إني حوشيان أمنيق مغالاد كسماي حرونتو قبل كجوبادا هوسي أحمد مدوبة أيا شاقا إن سراكيش لوغفر دي إني أدكيان نبت قليادا إنت لغو قدو جرو دورشاد دولد قبلات كجوبلان سيدو كلا واحو كدل بضاي إني سو قبل قبيان باري تان كودكو آدن ويركي دوان كدعي هوتر كأسعسي يدللكي وقدن بي مدحوين أحمد محمد إسلام ما يصيدوك لسراكيش إذا ماذا سيكولا دردارمي إنه وضا شاقين دولايشان شعب كقيبه سكال دوان دانك وضا سراكيش كقيب غالي شركة أيا بلان قادة إنه سيلا بچباري دونان هول غالدو دا إسلامر كان أي كورتاق دونان فلال كليدي كو أه نبت غليادا دوان أيا لفيلا يا إن مغالادا كسماعي لغو قبت دورشاد حلبانا دا بارلمان كا يمد مدحوينها إمامو الكتوبالانا fadlan hadii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe sar channel kan sidoo kale qaybta gambaleelka taabo si ay ku soo gaaraan wararkayno halkan isoo gelino waana mahadsantiin